warbixintan waxay dhaawac ku tahay wax badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay muddo dheer sheegaysay ahaa in amniga dalka uu soo hagaagayo in awooddii dowladnimo iyo madax bannaanidii waddanka faragelinta ay yaraanaysay. Guddiga qiimeynta madaxa bannaan ee Midowga Afrika ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya afartii sane ee lasoo dhaafay ay gashay xaalad khatar ah. warbixintaasi waxaa isha soo mariyay haddana istuudiyaha igula sugan tafaftiraha raadio kulmiye Xuseen Cabdulle Maxamed. Xuseen, bal si kooban warbixintan. Cabdulla, waa mahadsan tahay. Warbixin ka kooban 130 bog ayaa wax yar ka hor la baahiyey, waxaana la sheegay warbixinta inay ka soo baxday guddiga qiimeynta ee madaxa bannaan ee Midowga Afrika. Bishii May ee sanadkan ayaynu u gudbiyeen madaxda Midowga Afrika, laakiin wax yar ka hor ayaa la baahiyey. waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo midda amniga, waxaana warbixinta ku jirtay in 4 sano ee uu dalka madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in Soomaaliya gashay xaalad siyaasadeed oo aad u cakiran iyo xaalad amni oo khatar ah. sidoo kale warbixinta waxaa lagu sheegay inay kordheen awoodda Al-Shabaab iyo Daacish. waxaa kaloo warbixinta lagu sheegay inay xoogaysteen ciidamada milishiya beeleedyada ah ee waddanka ka abuurmaya iyo ciidamada kale ee kooxaha gaarka ah ee dhisan ee Al-Shabaab la dagaalamay in ayagana ay xoogaysteen. sidaasoo kale waxaa la sheegay in waddanka isbahaysiyo siyaasadeed oo xoog leh ay ka abuurmeen oo dowladda mucaarad ku ah xasilooni darro waddanka oo halis u galay inuu dib ugu laabto oo 10 sano ka hor ama dhowr sano ka hor laga soo kabtay. si guud warbixinta waxaa lagu sheegay in Soomaaliya sannadihii lasoo dhaafay ay u ahayd waqti aad u adag, islamarkaana dalka uu halis u galay inuu dib ugu laabto burburkii laga yimid markii loo eego xagga ciidamada iyo sidoo kale dhinaca siyaasadaba. sidoo kale warbixinta waxaa lagu sheegay in weli Soomaaliya ay ku jirto xaalad midda lamid ah oo ay u baahan tahay in ay kasoo kabasho xoog leh ka samayso. waxyaabahan oo dhanna waxaa lagu sheegay inay qayb ka ahayd arrimaha dastuurka oo sidii loo baahnaa aan looga howlgelin iyo in aan lagu dhaqmin waxaad Soomaalidu u qoran way dastuurka ku meel gaarka ay ku heshiiyeen doorashadii inay qabsoomaysan ay sabab u ahayd dastuurkii oo meel layska dhigay oo aanan xoog la gelinin dhammaystirkiisa iyo ku dhaqankiisaba. warbixinta waxaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan xilligan diyaar u ahayn in ciidamada AMISOM ay kala wareegaan amniga guud ee waddanka, waxaana sababta lagu sheegay in aan la fulin heshiiskii amniga. sidoo kale Soomaaliya ee qarka u fuushay inay gasho xaalad adag markii loo eego wax kasta oo heshiis ahaa in la dhaqangeli waayo dhanka ammaanka iyo ciidamada Soomaalida sidii amniga kula wareegi lahayn ah. intaasi kadib waxaa ay wararka soo baxaya ay sheegayaan in isla warqadan oo 130 bog ka kooban lagu sheegay in ciidamada Midowga Afrika AMISOM howlgalkooda ay tahay in lasoo gabagabeeyo 2026 oo dhowr sano hadda jooga oo hadda dhiman ay sii shaqeeyaan, Soomaaliyana markaas laga yaabay inay awood u yeelato in amniga guud ee waddanka ay la wareegto. warbixinta Midowga Afrika nuxurkeedu wuxuu yahay in uu meesha ka saarayo ka bixitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya iyo in ciidamada dowladda ay la wareegaan amniga sidii hore loogu heshiiyey oo uu dhigaya qorshaha kala gurka ee AMISOM iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo afka qalaad lagu yihaha Somalia Transition Plan. sidoo kale Midowga Afrika waxay warbixintan lagu sheegay inay ku baaqayaan in magaca howlgalka Midowga Afrika AMISOM la bedelo UN lagu soo biiriyo awood dheeraad ah oo ay siyaasadda Soomaaliya ku maamulaan arrimaha amnigana ay ku maamulaan la siiyo. taasi waxay meesha ka saaraysaa awoodda dowladda in siyaasadeeda ay maamusho iyo sidoo kale amniga dalka in dowladda Soomaaliyeed ay maamusho meesha ka saaraysa. waxaa kaloo lagu sheegay in ciidamadan howlgalka AMISOM la xoojiyo, howlgalkana laga dhigo mid gobolka ah oo aan Soomaaliya keliya aan ku koobnayn laakiin xoogga u yahay sidii Soomaaliya ay usoo kaban lahayd. warka aan helnay wuxuu tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka mid ah oo weliba madaxtooyada ay ku jiraan ay hadda ay kulan ka leeyihiin warkan ka soo baxay guddigan qiimeynta ah ee madaxa bannaan ee Midowga Afrika. waxaana warar hordhac ah oo kulankaas aan ka helnay ay xaqiijinayaan in dowladda saacadaha soo socda ay suurtagal tahay inay ka hadasho warbixintani aad uga carootay, isla markaana ay dooda adag socdaan. waxaana dhici karta in wax aan badneyn kadibba sida aan xog ku helnay in warbaahinta loo yeero dowladda federaalka ah xubno ka mid ahayn ay faahfaahin ka bixiyaan sida u arkaan warbixintan. warbixintan waxay dhaawac ku tahay wax badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay muddo dheer sheegaysay ahaa in amniga dalka uu soo hagaagayo in awooddii dowladnimo iyo madax bannaanidii waddanka faragelinta ay yaraanaysay, in ciidamada Soomaaliya ay joogaan heer ay amniga guud ee waddanka la wareegaan, awoodda Al-Shabaab inay weeqanto waxyaabaas oo dhan meesha ka saaraysa oo muddo 4 sano ay lasoo dhaafay dowladdu hogaamiye madaxweyne Farmaajo madaxdeeda ay sheegayeen. waxay kaloo kusoo beymaysaa iyadoo aanan weli xal laga gaarin doorashada Soomaaliya murankeedu weli taagan yahay, guddiyadii gobollada waqooyi la hadda la xalin la'yahay, xubnihii gobollada waqooyi dooda qabaan, arrintii gobolka gado weli aanan xal loo helin. marka waxay kusoo aadantay xilli doorasho oo adag, waxaana la filayaa dowladda iyo wixii ka dhacdo.
waagartay in Xuseen in midowga Afrika waxa ay sheegeen arrimaha ee dastuurka oo sidii la rabay aan loo dhaqan gelin marka ma ka hadleen xilliga ay 4 sano ay AMISOM si joogeyso ay ku dareen 2000 2020 ma ka hadleen waxyaabaha in ay daraasiin karaan qorshaha isbedelaya siyaasada amniga iyo guud ahaan warbixinta waxa dastuurka laga qaban karaa ay kuma qorna laakiin waxa ku qoran in ay howlgalka AMISOM u baahan yahay in la ballaariyo iyo in AMISOM magacan la bedelo oo lagu soo biiriyo qaramada midoobay iyo in la siiyo awood dheeraad ah oo ay siyaasadda iyo sidoo kale hoggaanka amniga dalka ay door ugu yeelan karaan oo ayaga ay jiheeyaan halka maanta ay Soomaaliya jiheeyso waxay kale warbixinta ku xusay muhiimadda ay leedahay in dastuurka dalka u yaala dhameystiro kaas oo xal u noqon kara khilaafyada siyaasadeed ee waddanka ka jira sidaas oo kalena xal u noqon kara arrimaha amaanka iyo in dalka in doorashadiisa ay qabsoonto muhiimadda ay leedahay in dastuurkan ku milgaarka ay hadda xitaa aan dhameystirneyn qodobadii Soomaalidu ku heshay in lagu dhaqmo muhiimadda ay leedahay ayaa dastuurka ku cad marka jiheynta siyaasadda ee UN-ka iyo amniga Soomaaliya ay ayagu jiheynayaan taasi loo dhigi karaa in waddankii oo dhanba ay UN gacanta loo geliyo ay dawladda lafteeda ay meesha ka baxdo aan miisaan badan aan lahayn Cabdullaahi waa maasan tahay looma dhigi karo saas leeyahay laakiin waxaanu dhan waxa soo jeedin waxay u baahan tahay in midowga Afrika iyo qaramada midoobay ay aqbalaan ama ay diidan waa warbixin qiimeyn ay sameeyeen 4 sano ay la soo dhaafay wixii ay waddanka ku arkeen ayay soo saareen jawaabta dawladda sadhiman Xuseen Cabdullaahi Maxamed faftiraha raadiyaha kulmiye ayuu ahaa oo warbixin